halkan oo ah deegaanka Laako magaalada Badhan u jirta 33 km dhanka bari ayaa loogu qaybinayaa 200 oo neef 40 qoys oo qayb ka mid ah kasoo qaxay dagaalada ka socda Ethiopia. Dadkan qaxootiga ayaa loo sameeyay xoolayn kadib markii xoolahii ka dhamaadeen. Mashruucan lagu caawinayo qaxootigan laguna qaybinayo xoolaha ayaa waxaa fulisay hay'adda IWA oo kaashanaysa sado, waxaana mashruucan maalgelisay hay'adda DRC. Waxaana goobta lagu sameeyay fodor kasoo loogu talagalay markii ay timaado abaar in loogu beero galley ama caws iyadoo ay ku soo baxayaan muddo 7 bisha ah. Halkan maanta waxaa isugu nimid annaga oo shacabkii xoolaha loo doonaya iyo mas-uuliyiintii xoolaha waday iyo hay'addii. Waxaan ugu mahadcelinaynaa hay'adda iyo mas-uuliyiinta kasoo shaqeysaba sida ugu qurux badan aakhiro iyo adduunba si ay u liibaanaan baanu Ilaahay uga baryaynaa. Annagana waxaa nala siiyey in Ilaahay khayr naga siiyaanu baryaynaa. Inta isu xil saartay oo dibadda ugu baxday xoolaha waxaa mas-uul wacan iyaduna waxa ay gacantooda ku qabteen oo mas-uuliyiina sida ay uga soo baxeen waa si iyagana loogu mahadnaqaa. Waana ugu mahadnaqaynaa mas-uuliyiintu sida ay u shaqaysay. Meesha aanu joogna waa aragtan waa meel miyiya. Nimankaa soo shaqeeyana waa niman reer magaala ah. Hawshoodii iyo xaajadoodii waxay u dhigeen dadka masaakiinta oo qaxootiga inay u shaqeeyaan. Salaanka bacdi annaga oo 40 qoysa oo dadkii halkaa jooga ee qaxootiga ahaa oo maanta 200 oo neef meesha naloogu qaybiyey, waxaan uga mahadcelinaynaa hay'addii noo keentay. Deeqda noo keentay baan uga mahadcelinaynaa. Anigoo ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka degmada Baran, halkan waxaan lagu qaybiyey 200 neef. Waxaan loo qaybiyey dadka masaakiinta. Waxaan eegaynaa caafimaadkooda. Anigu caafimaadkooda eegaya, caafimaadkooda aad buu sarreeyaa, 200 weeye.